madaxweynaha Soomaaliland ayaa maanta xariga ka jiray waddo muhiim ah oo isku xiri doonta magaalooyin waaweyn oo ku yaala deegaanada Soomaaliland. Wariyeena ku sugan magaalada Hargeysa Hanad Caraale Cayuuni ayaa warbixinta warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa. madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta safar shaqo ku tagay isaga iyo masuuliyiin ka tirsan xukuumadiisa tuulada Carabeedhe halkaas oo madaxweynuhu ku dhagax dhigayay wadada isku xidha Hargeysa Oodweyne ilaa Burco. Haddaba markuu madaxweynuhu u gaaray tuuladaasi ayaa waxaa si diirran ugu soo dhaweeyay bulshadii ku dhaqnay tuuladaasi. Xaflad kooban oo halkaasi ka dhacday ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay afhayeenka salaadiinta Soomaaliland Suldaan Xiiri, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: wixii aad qarankan u qabatay, dalkan aad u tartay, aad qarankan u qabatay, waa kugu soo dhaweynayna, waana kugu mahadnaqayna imaatikaaga iyo dhagaxdhigaagaba. Intaas waa mahadnaq badin maayo. Waxaan doonayaa saddex qodob oo koobkooban, maadaamay tahay deegaan ballaaran u timi, maadaama yaan baryahaneen waxoogaa kala maqnay, maadaama wax deegaankan cadaadla iyo sabo wanaag waxoogaa ay yara tirsanayeen xagga waxqabadka ah. Mudane madaxweyne, waxaan doonayaa doorkan doorka ku xiga iskuulkaa inaynu dushiisa wax saarno. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay bare saabka magaalada Hargeysa Maxamed Maxamuud Jeena yare, waxaanu yidhi waxgalaan kugu hambalyeelayaa horbahayaanu hayna anaga iyo guddoomiyaha bartigoolka madaxtooyadu markaasi horeynaadii wafdi gabadh baa la isiiyey intay halka joogay salaadiintu maaha kulan marka madax weyntu maanta hambalyo labaad bay farxad labaad bay ku tahay maadaama bare saabkaaga ahaa oo halka laygu soo dhaweeyey waraggii salaadinta iyo madax dhaqameedkii intii aan horbahayada ahaa ay rorartay layii bare saab. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xidmo wanaagsan reerkana hore uga soo joogay wareerayay yihiin. Sidoo kale waxaa hadalka qaatay maayarka magaalada Hargeysa, waxaanu yidhi oto wadooyinka waxaa lagu wada dhiirado lagu la wada bilaabay intii noo joogay madaxweyneheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markaad aragto madaxweynaha marka jecel ayay dadku ku wada dhiiradaan wadooyinka ugu badanna inta xilligaasa la bilaabay. Run ahaantii markaa wadada usoo noqdo, wadadani muhiimad bay u leedahay caasimadda, waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay u leedahay wadadan isku xidha Hargeysa Burco ilaa Oodweyne loona baahan yahay in laga wada qayb qaato. Isagoo halkaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: xoolo badan iyo adigii inakaan sheegayna way leeyihiin, waxaan filayaa iyaguna halkan awti iyo adigii weyn barida weyn ugu qalan yihiin. Innaguna waxaynu madaxweyne maanta ugu nimid inaynu wax la qabanno. Waxaan kaloo ku mahadnaqayaa qiimaha ballaaran iyo awoodda ballaaran ay muujiyeen wadada ay sameeyeen, anigoo mahadnaq u horeeya siinaya guddida reer Burco ama wadada markay kasoo bilaabantay Burco soo gaarsiiyey meel qiimo leh, maantana ka qayb qaatay inay dhinacan ka bilaabaan oo runtii guddoomiyuhu joogoon jeclaa in hadalka wax laga siiyo si uu u sheego wixii madaxweyne xukuumaddaadan ay ka qabatay Minburco ilaa Oodweyne, wixii kharash galay, wixii aad u hurteen inay ka sheekeeyo oo ummadduna ogaato. Laakiin waa wax cad, waa wax la ogyahay, dadkuna ma ogyahay. Madaxweyne, haddii aan kaaga warramo, bulshadan maanta aynu la joogno waa bulsho aad iyo aad ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu yidhi aad idin ka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh reerka wanaagsan loo soo dhaweyseen oo sida caadad ahayd dhaqanka idin ahayd sharaf iyo qiimo weyn. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii isgaarsiinta dalku waxyaabaa aad iyo aad ku mukamka weeye. Annagana haddaanu dowladda nahay, waajib iyo xilla saaran weeye inaanu mar walba dhiiri gelinno dalka isku xidhkiisa iyo isu talowgiisa iyo socodkiisa.
wadooyinka maanta aynu dhisayno waa wadooyinka ugu muhiimsan dalka, waa wadooyinka qiimaha qaada ugu fadhiya. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waxaanuna ballan qaadanaynaa inaanu gacan weyn ka geysanno oo wajib iyo xilka nagala gudboon aanu ka soo baxno si waxaan uga soo baxo insha allahu tacaala. Ilaah waxaan rajeynayaa inaan noo dhammaan doonto. Idinkana aad iyo aad baan ku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaaraad nooga soo qayb gasheen, gacantaa ka geysateen iyo soo dhaweynta intaba. Aad iyo aad baa umadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wadooyinkan isku xidha gobollada Maroodije, Togdheer iyo Daad Madheer ayaa haddii ay xukuumadda Axmed Siilaanyo ku guuleysato dhammaystirkooda, waxa ay wax weyn ka tiri doontaa isku xidhka bulshooyinka ku dhaqan bariga iyo galbeedka Soomaaliland. Hanad Carraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.